maanta waa bisha tahay kow bishii ogost 2019 waxaynu ku sugannahay xarunta xisbiga wadani ee gobolka Awdal. Maanta idinkuma yeedhin hadal badan inaan idhaahdo. Waxaan leeyahay kelmado kooban. Ugu horreyn waxaan ka hadlayaa mowqifka aanu leenahay ee ah doorashada golaha wakiilada Soomaaliland inaanan ku gelin saami qaybsi haday aanu nahay gobolka Awdal. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee doonayo inaan dul istaago waxa weeyaan nimankii xalay tole ka hadlayay TV-ga, inankii xogaya ahaa wuxuu ahaa magaciisii Waxid Mayn Mustafa Waxid lahaa. Mustafa walaal, waxaan kuu sheegayaa waxaad xalay tole TV-ga kala ahayd adiga iyo nin xildhibaan u caytamayay oo isagana Bukhari la yiraah, waanu soo noqon doonaa isagee. Waxaad TV-ga ka sheegaysay xalay tole 1960-kii in reer Awdal qaabkii ay doorashada iyo qaabkii xildhibaanada loo soo xulay waqtigaas saamigii la qaatay inay qaataan. Waxaan kuu sheegayaa, aad baan kugu mahadnaqayaa siyaasadda Soomaaliland. Wali waa qofkii teetal xisbi haysta ama xukuumadda Soomaaliland ku jira ee sheegay 1960-kii inay cadaaladdu dhacday. Soomaaliland marka la yiraahdo maxaad ka go'deen, laba qodob baa la sheegaa. Waxaa la sheegaa kow, cadaalad darro 60-kii dhacday, waa sida dastuurka ku xusan. Laba, waxaa kaloo la sheegaa xasuuq, walow aan la xasuuqan aan la qabin, aanu dadkii la xasuuqay kamaan soo jeedin. Waqtiga xasuuqa iyo hawshaasi aanu waxaan difaacaynay qarankii ummadda Soomaaliyeed baanu difaacaynay reer Awdal hadaan ahayn. Sida idinkuna aad u taqaanaan faqas, waana ku faanayaa kaman cuqdadna kama qabo. Waxaan kuu sheegayaa 1960-kii haddaad leedahay waxaynu ku qaybsannay cadaalad baa dhacday, maxaa magaalooyinkii waqooyiga Soomaaliya eesana mu baabiisay? Hadday ay leedihiin mar cadaalad darraanu ka tirsanaynay baanu taliska ula dagaalamaynay, maxaa wixii oo ummadihii u dhimatay? Maxaa burburka intaa la igu dhacay? Hadday cadaalad ahayd Mustafa Waxdadow, maxaa cadaalad darro haddaanad ka soo carariin? Maxaa soo dhibaatay? Maxay u dhaceen? Guitaanka Soomaaliland cadaalad darro ku yimid baa ahayd sidii dastuurka ku xusnayd. Adna sala TV-ga waxaad kala ahayd cadaaladdii ugu fiicnayd 60-kii baa ahayd reer Awdal, 60-kii baa xuquuq qaybsanaa baa ilaahay. Hadday 60-kii ahayd iyo hadday 90-kii ahayd ba gobolka Awdal doorasho bilaa saami qaybsiye ma gali. Qodobkaasi waa mid biyo kama dhibcaana. Daraatii ku horeysay waxaa ka hadlayay halkaasi ma taqaanaa buugta, meeshii buugta, carwadii buugta lagu soo bandhigayay waxaa ka hadlayay gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Kaali Axmed Yasiin Shaali. Waxaa isaguna goobtaa ku taageeray saami qaybsiga inaan gobolka Awdal ku gelin bara saabka awoodda badan leh gobolka Awdal. Cabdiraxmaan baa isaguna ku taageeray. Waxaanu aaminsanahay qadiyadeedu way ka weyn tahay xisbiyo iyo tama. Haddaad sali TV-ga u soo fadhiisatay xisbi kula iyo tamaan uu xisbiyaanku kulama hadlayo, inankaanu kuma arki jirin TV-yada inta badan. Arrinteeda adeerkaa baa ogaa, adeerkiisii kala ogaa, ka maanta joogay adeerkaa ayaa ogaa, adafkiisa ku hadlaysa ogaa. Kuma gelayno doorasho bilaa qasaami qaybsiya Soomaali gobolka Awdal kuma gelayno. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha xisbiga wadani, ka xaqa u leebaan ahay gacantiisa inuu ku qoro xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Ninka saxiixiisa ay ku baxaysay xaq u leebaan ahay, ma qorayo doorasho bilaa saami qaybsiya, kumana gelayno. Waxaa kaloo soo noqonayaa inanka Bukhari la yiraah, xildhibaan Bukhari ku daali maayo. Xalay wuxuu u hadlayay reer ceebigaabo waddadan walaalnahay, wax badan naga dhexeeyaan xadaaradda Soomaalida iyo jinsiga Soomaaligu halku ka soo bilaabmay baa lagu tiriyaa gobolka Sanaag. Waayaan darro Bukhari inuu isku sawiro. Bukhariow, kii hadli lahaa maanta ma tihid? Siyaasadaada anigu aad baan u aqaanaa, xog badan baanu haynaa, waa lagu yaqaanaa Soomaaliland caan baa ka tahay. Waxaa tahay dadka ku shaqeeya siyaasadda dhidig, waxaana tahay mid maalin walba cidda guulaysatay inuu daba carara go'aansaday. Waardhibta gobolkaagii ka taagan miyaanad war u haynin? Sanaag waxaa ka dhacay miyaanad war u haynin? Waxaa ka taagan dhiig daadan iyo miyaanad war u haynin? Ma waxaa kaalo qurux badnaad inaad gobolka Awdal cay ugu soo fadhiisato? Waa nasiib darro kuu gaara adiga reer Sanaag. Waxaa ayaan darro ku aynu kaasi xildhibaan u ahaado aan runta iyo beenta kala aqoon ee aan kala sheegayn xaqiiqda halka ay taalo iyo halka maalawaalku yaallo.
بخاري كدالي ما يانو يسوا وأني سياسة دي سمرول بديدك تاي هل كاي سكاني قريك وعن كان ليا مدح وينها جمهورية الصومال لان مصبيح عبدي مدح ويني مقعابي كستو عاد مقعوضو مركا رير عوض الله دوح مقعابا يسو انتاد حلالكي انتاد حلالكي اسكو شان ديسو اياد كدح سارتا حل رير عوض الله واحد كدح سارتا حلالكي هوري واحد كدح سارتا هيد الشقالة markii hore jananada janankii madaxtooyadaad ka dhaxsaartay oo aad ka dhaxsaartay maanta waxaad ka dhaxsaartay hay'adda wadooyinka aad ka dhaxsaartay manihiin dad suhala waanu ku arkayna halkaad wax ku wado reer awdal waxaan leeyahay digrootooyinka madaxweyne biixiba idin ku filan waxaad ka sugtaan waxa kale yaduna ayaan dara ah maxaa maalin walba marka reer awdal siyaasi reer awdal ee ka hadlo waxa gobolka awdal u danta maxay u damqadaynimada hargeysa joogay waa su'aal reer awdal weydiinayo بروفيسور احمد اسماعيل سمتر با waxa uu ka hadlay hoteelka rais buu ka hadlay waxa uu ka hadlay saraakiish ilaahay waxa ay tamiye xinif waxa ay tamiye xasan gaafadi waxa ay tamiye rag fara badan ba ay tamiye oo laha heer local buu noqday ma maalinta uu local ka noqonaya maalinta uu dibta dadkiisa haysta ka hadlana siyaasiga reer awdal ma local baa lagu tilmaamaa oo ku tilmaataan shalay tole axmed yasiin shaacal ayaan la hadlay xalay tole waxa aad leeyahay intaas oo nin baa hadlaysa maxaa aad u damqanaysaan marka siyaasi reer awdal ee boorama yimaado haddayna cuqadu nafsi kale idinku jirin oo idinku aydan gaar u xirnay waxa kaloon aad la yaabanah oo aad iyo aad iyo aad u yaqsooda oo madaxweynaha ceeb ku ah maanta talada haya maalin kasti marka uu isku bedelka sameynayo waxa uu qaadaa cid kasto oo ay wada hadlaan dadka digrootooyinka ku magacaabo labada mas'uul ee kala sareeya haddii maalinka maanta ay wada hadleen mas'uul reer awdal mas'uul kale oo ay shaqada ku kulmaan wuxuu markaba bedelaa ka reer awdal tusaale koo maqsoosinaya waxa wada hadlay gudoomiye xinif iyo ninkii khadir shaac abdullahi shaac joor looraniyay madaxweynayaad bedeshay waa looga khadir baad bedeshay waxa wada hadlay oo ay ugaayeen u joognay oo wada hadlay hay'adda wadooyinka iyo abdullahi bokor ninkii bariga ku dagaalamay fariidka ahaa ayaa isaguna markaa wada hadlay yaad bedeshay اسمع شاع عبد الله بدشي واحد بده شيء اقاسمه بياد بدش واحد وضع هاللين وزير كي كسري غير اوضل واحد الله عدالة مصبيحي مارك اينا باشر رياد دحاء باشر دحاء اي وضع هاللين مسؤولين تاب ماشا وسارده وضع جوكتا مدح وينها واحد افضل انو بدلو كبه غير اوضل انو بدلو غير اوضل واحد مدعز انو مدح وينها انو لغ ميدد كاومر ديگروتين كاكو مقعابي سيدد عيدا نولا جوكا loolama dhaqmo sidii dad reer Soomaaliland ah oo la xajilada leh labada masuul ee isqabsada looma garqaado ka awkiraalahaaba markaaba la yiriya waa wax caadi ah waa dhibaatooyinka ku soo kordhay xukuumadani maanta ay ku haysta dadka reer awdalka